dhammaan walaalaha idaabanaya oo aad salaamad tihiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan dhammaan, waxaad ku noolaataan farxad iyo wanaag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ina casuuntay maamo ka mid ah maamooyinka oo degan dalka Holland. Kadib waxay ii sheegtay qiso aad iyo aad u cajiiban. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laga soo wacay dalka Soomaaliya. Markaas baa waxaa la yidhi xaaladda way adag tahay, waxaad noo soo dirtaa lacag. Markaas waxay tiri aniga lacag badan maanan haynin, laakiin waxaa jirtay lacag yar oo aan hayay, lacagtaas ayaan u diray bay tiri. Kadib waxay tiri maalmo maysan ka soo wareegin ilaa xawaalad ayaa laga soo wacay, waxaana la yidhi lacag ayaa kuu taalo, lacagtaasna maanan filanayn. Kadibna waxay tiri xawaaladda markaan aaday waxaa la ii sheegay lacagtan ilaa labo bil ina ii taalo, oo in badan ay soo wacayeen taleefankayga uu dansanaa. Waxay tiri markaan weydiiyey qofka lacagta ii soo diray waxay yiraahdeen magaca ay ii sheegay, magacaasna mada xasuustibo, ilaan waa qof maalin aan meel isku aragnay, qofkaas baa lacag ii soo diray. Markaas bay waxay i tiri waxaan soo xasuustay xadiiska nebiga uu leeyahay, qof sadaqo uu bixiyo lacag kama nusqaamiso, way u ziyaadisaa. Dhammaan walaalahaan jeclahay, waqtiga way socotaa, isbuucba isbuuca kale, bil kale, sanad ayaa dhammaanaya, sanad kale ayaa maanaya, sidaas oo kalena cumrigeena iyo da'deedana way socotaa. Mar walba waxaan usii dhawaaneynaa waxay tahay waa geerida. Marka waxaa loo baahan yahay in nolosheena aan ka faa'iidaysano iyo waqtigeena, in aanan ku dhumin wax adduunyo iyo aakhira aysana anfacaynin. Ogow, hadda waa camal, maanta camal ayaad samayn kartaa, camal iyo xasanaad iyo ajir ayaad la imaan kartaa. Berittana maalinta qiyaamana waa xisaabin, waa lagu xisaabin. Dadka waxaa ugu caqli badan waa midka maalintaas isku diyaariya. Marka hadda istaag weyseyso oo duko, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taago, cibaadada badi si maalinta qiyaamo ay kuu anfacdo, ay arrintaas ay kuu badbaadiso. Waxa ugu horeeyan qofka la xisaabin doona waa salaadiisa. Hadday qofka salaadiisa u hagaagto, inta kale oo dhan way u hagaagaysaa. Marka arrintaas aan ku dadaalno, xitaa sunooyinka aan badsano, si ayada xitaa aynu anfacdo maalinta. Acmaasha lala yimaado xilliga fidnada, xilliga fidnada ay badato, xumaanta ay faafto, xilligaas in ay la mid tahay qof nebi sallam u hijrooday oo kale ayay la mid tahay, la ajirtay xilligaas qofkii acmaal sameeyo, waa xilliga haddaan ku sugannaa. Xumaanta meel walba ayay ku faaftay, adigana waxaad dhahdaa ilaahayo aniga waxaan rabaa wax agtaada yaal, ajar iyo xasanaad iyo jacaylka. Qofka ka run sheega arrintaas caabuda ilaah subxaana wa tacaala, cibaadada badiya waqtigan fidnada ah, hadduu ka run sheega arrintaas ilaah subxaana wa tacaala wuu xifdinayaa, ajarkiisana wuu u lamaa.